xilku waa meerto balse ganacsigu waa shaqada adigu aan leedahay milkiyadiisi waa warbixin aan ugu magac darnay sheekada gudoomiye ku xigeenkii jaaliyada Koonfur Galbeed oo meherad ganacsi ah ka furtay magaalada Mandera ee Waqooyi Bari Kenya bilooyin ka hor ayaa loo magacaabay xilka ku xigeenka gudoomiyaha jaaliyada Abdulwali Daad ayaa ku booqanay meheradiisi ganacsi oo ku taalo Mandera wariiq soo dhawow sida Cali Ustaadka walaalkayga marna saaxiibkay soo dhawow oo faraxsanahay mar kale inaan Mandera ku kulanno xaruntan dharka ah waxa isku jirta dhar rag iyo dumar kaba marka mar dhawaa halkan aan ka dhaafurnay marka dadka muqaalkan daawan doono gaar ahaan dadka ee Mandera ah waxa leeyahay soo dhawaada dhar tayo leh oo rag iyo dumar ka ahba waa idin haynaa sidoo kale fitsaarada suudka wax walba waa la tolaa rag fiican oo farsamo yaqaana ah aa joogo marka soo dhawaada leeyahay waxaa lagu gadaa dharka sida ku sheegay dharka dumarka ee ragga tolman waa laga helaa tolman waa laga helaa waa garta koba casri aan waa keenay marka adigoo gudoomiye maxaa ku kalifay marka inaa ganacsi isu bedesho wallahi waayahan dambo qofku inuu hal meel ku ekaado xogoo ma qurux badno meel oo bin la tijaabiyo iska wanaagsan Soomaalida ayaa ku faafay wadamo fara badan oo ka tirsan kuwa dariskana la ah maadaama ay fahmeen ganacsiga iyo muhiimadda uu leeyahay Mandera ayaa ka mid ah meelaha sida xawliga ay ugu badan yihiin Soomaalida maadaama Mandera ay tahay magaalo isku keenta ilaa iyo saddex xuduud oo kala ah Itoobiya, Kenya iyo Soomaaliya. Sayid Cali Cabd Maxamed Shabeel Latifi, magaalada Mandera ee Waqooyi Bari Kenya. Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah. Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.